umusho kale waa la qaadaa mustafa la geeyaa madrasad malaha iskuul malaha caafimaad malaha maalinta olole dawladdu ay doonayso ee cod ay naga doonayso kama dhamaadaan nagamana dhamaadaan halkani waa deegaanka yeeldo oo masaafo ahaan 8 kilometir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gabiley deegaankani oo ah deegaan aad u ballaaran isla markaana ay ku nool yihiin bulsho aad u tira badan ayaa waxay bulshada deegaankani aad ugu cabanayaan baahiyaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka oo ay sheegeen inaanay gabi ahaanba ka jirin deegaankani yeeldo qaar ka mid ah bulshada deegaanka yeeldo oo la hadlay telefishanka CBA ayaa sheegay in boqolaal caruur ah oo ku deegaankani aanay haysan dugsiyo waxbarasho iyo goobo caafimaad iyagoo sheegay in goobahaasi ay ugu dhow yihiin magaalada Gabiley oo u jirta masaafo ahaan 8 kilometir iyo deegaanka Boqor oo intaasi in ka badan u jirta sida hadalka u dhigeen waxana ay xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ka codsadeen in laga irgeliyo baahiyaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada deegaankani sida waxbarashada iyo caafimaadka oo aanay lahayn gabi ahaanba deegaanka Yeeldo ee koonfurta magaalada Gabiley caafimaad deegaankani malaha umusho kale waa la qaadaa mustafa la geeyaa madrasad malaha iskuul malaha caafimaad malaha hooyooyinku iska dhibaato qabaan ciyaalku boqor oo inteen oo jirtay tagaan marka meeshana dhibaato weyn baa dadka ka haysata waxaan ku dhig wax caafimaad lagu ma hayo wax waxaan ku dhig waay arag oo soo eega lagu ma hayo meel walba hay'adaha yimaado waxaan ku dhig hay'adaha yimaada waxba u qabtaan anaga laakiin halka iyagani waa meel waxaan ku dhigan cid wax qabasho u lahayn oo ciyaalkii waa idinka arkay waxbarasho male iskuul male madrasad male waxaan ku dhig dhibaatada weyn baan haysata umusho waxa la geeyaa Gabiley qaar baa la jeexaa qaar baa dhiig baxa kolka waxa weeyaan dawladda waxaan ka codsanaynaa Soomaaliland ee sharafta leh ee waxaan ku dhig wanaagsan ee anagu aan leenahay leen dawlad kale maayirka magaalada Maxamed Amin inanka iyagii weeyaan halkan uu ka dhashay de Maxamed Amin reerkiisan maba soo eego dawladduna de lamido way ka sii daran tahay boode kolkaan qofku meeshiisa eegin ma eegto caruurtii oo bilaa waxbarasho waxaan ku dhig caruurtii inta la leegad kol boqor baan tagaynaa xoolaan eeganaa waa meel iska masaakiina weeyaan marka waxa weeyaan dawladdu hana soo eegto awladda ha eegto dadka ha eegto xanaanooyin adagna waanu doonanaa umuulo haday noqoto kala gaadhi baa la noo soo kireeyaa magaalada Gabiley baanu tagnaa ta iskuul degdeg aan u baahanahay dhibaatooyin culus ee gaadhiga iyo ingeedka iyo kadeedkaas aan haysta waxaan doonanaa iskuul iyo madrasadina loo dhiso ciyaalkayga waxbarasho la amay iyo u baabeen ciyaalka waxaan ku dhumusha waxa la geeyaa Gabiley qaar baa waxaan ku dhacarurta caloosha inta la siisido ku dhimataa qaar baa bilaadhiga waxaan ku dhig u dhig baxa inaan kuwa Maxamed Amin waa in adeerkayo waxba uma dhibanay inuu wax noo qabteen doonanaa Yeeldo waxa weeyaan waa beel aad u ballaaran beesha ballaaranina dadkeeguna aad buu tiro badan yahay waxa weeyaan mustaqbal la'aan baan u baaba'naa iskuul ma lihin caafimaad ma lihin waxba ma lihin waxaanu dawladda maayirka wasaaradda waxbarashada dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa in aanu helno caafimaad iyo iskuul aanu xaq u leenahay ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool iskuulada ay xaq u leeyihiin annaguna inaanu xaq u helno ayaanu doonanaa waxa weeyaan maalinta olole dawladdu ay doonayso ee cod ay naga doonayso kama dhamaadaan nagamana dhamaadaan maalintaanu annagu wax uga baahanayna dhabarkay noo soo jeediyaan waxa weeyaan haddaba maalinta nin walba kaalinta aanu ka saarno ee aanu geyna halka u doonayo dee baahida iyada annagu maalintaanu ka hadlano in nalaga gaabsada maaha waxa weeyaan dadkii annagu aanu u guntanay eenu meel walba geynay waanu ku khasaarnay annagu khasaaranu ku taaganahay ubadkayagina khasaaray ku taagan yihiin waxaanu leenahay hadday idaantaa ka jawaabin halkaanu marana waanu garananaa waxaanu leenahay oonu leenahay si da ugu dhaqsaha badan le inaanu u helno caafimaad waxbarasho iyo aanu u helno intaa xaq baananu u leenahay waxaanu dadka khasab kaga doonanno dee maaha xaq bay u leeyihiin ummadaha kale iyaguba loo dhisay ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku noolay xaqi wixii aanu lahayn baan anaguna ka raadinayna ka hadalnaa waa beesha Yeeldo waxaanu maantaana ka hadalnaa wax iskuul ma hayno wax caafimaad ma hayno wax madrasada ma hayno intaa xagga dawladdu ma soo eegna dawladdu way nagu dhagaadkaatay waxa la intaas oo codsi ma aanu qorna cid alla cidda soo jawaabtaa ma jirto inta dumar halka dhiig bax looga dhimatay tiro male caafimaad aanu dhimatay caruurtii hore way naga halowdaa waxay u halowday waxbarasho la'aan kuwii kuna way naga halaabayaan oo waynu ka arkayaa
وحن كعصان قبل كم ماير كدق ماذا وسارد وحبر شذا إلى سيدك دقن وسقير عافمات وحن وده ساعات ما لص على هلك وده عافمات المو ما بدر آخر يوم وحبر شذي مشكلك وده نو ساعات سيدك دقن وسقير من وحوي يوبا حين تعلق ياكل يهرب جاهل لمن نقل من كون هنا يلو ميان وحن كعصان لا دولة دا ما يركا إن إلى على دهرة هذا لنواركو أو وحقاب الدق دقة لنواك هنو ياك عصننا وحنو لأن هاي دولة دو صدح لا بقول عرورة بلا مستقبل كا هو صو أكتو حنا صو وحن كوردات كلوردي سيا أي وحقاب نولا أن هاي إن ما أنت وحن كوردي نلاك هنو سكول وحن كوردي عافمات ملهين بلا وحبرش عنو نهاي وحوي دولة مركز دنتي دون وضطو إن الناتي ما دمها tan markay leedahay maanta waxaan ku leeyahay doorasho doonaysaa inay hoos taagan tahay 24 ka saacadood inay hoos taagan tahay maanta mustaqbalka yagiina way ka dhagaadayga sa waxaan u leenahay caafimaad ma lihin iskuul ma lihin si degdeg ah waxaan ugu codsanaa dawladda maayirka in si degdeg ah iskuul lagu soo gaaray bila mustaqbalka maanta aan lahay ay si degdeg ah u yimaadaan hoosna ay loo eegan waxaan ku codsanaa maayirka degmada Gabiley golaha deegaanka iyo maayirka iyo bara saafka inay macnaha waxbarashada carruurta ay eegan oo wax naga la qabtaan marka aan waxaanu baaqaan u dirana wasaaradda waxbarashada ay qosayso iyo golaha deegaanka waxa weeyaan carruurtaasi in ay sida carruuraha magaalada jooga iyo kuwa dhulka la midka joogan sida xaq u leeyeen inay helaan baa kuwa xaq u leeyeen carruurtaasi maanta waxay u baahan tahay waxbarasho waxbarashadina ma hayso halka waxbarasho ugu dhow waa halka ay 10 km ay jirto qofka weyn ayaa socon kara hal saac ilmeerna haba soo qaadin waxaan hadaba ka cabanaynaa oo halkan cabasho oo uga moojeynna dawladda maayirka iyo bara saafka iyo wasaaradda waxbarashada waxaan xaq u leenahay inaan ku helo waxaan u baahanahay waxbarasho waxaan u baran in iskuul aan loo keenay madrasadba Sakariya Nuux Ibrahim Television CBA gobolka Gabiley.